بسم الله الرحمن الرحيم كسر دوادة توتوريال كيني كفاية قن عشرة ديني تحنا برشادة إكسل أكونتين وإنه بلونا عشادي أدفانس إكسل فورمولا دي استعمالين مانتا لبدا فورمولا كو استعمالين وحلا هذا فورمولا of هذا choose تاس وعادي كتي choose تاعي يو ميت كله هذا match إن استعمال دونا لبدا سن فورمولا of match كواسن استعمال دونا مانتا لبدا فورمولا أيان استعمال دونا فورمولا دان وحي كو فايدينيسا إن كو شيكتو marka raadada gelisid column-ka rowga soo jiifa tiradaas aad gelisay halkaas inta ku jirto ay ku sheegaysaa marka waxa ku sheegaysaa marka percentage-kan option ku yahay ay ku sheegaysaa option 1 hadda gelisid option 1 wuxuu ku ahaa percentage 25 ku 25 ku sheegaysaa hadda number-radan gelisid markaad gelisid marka laakiin sidan qoraalka u qoratid إتسان قرأتيد إسكو ميد معه مركب وحكو شيء جيا كلياته وحكو قرنيا كلام كاس وحكو شيء جيا سكرة دونيسيد لكن وحالك كو قرصون أو كو شيء جيا كو لا بصدق كلام كان مركب هالك كبلوديد إتساو ترهديد وهي أنتي كلام يكو جرت كو واضح وسون قادنا يا 1 كان لبا كان صدق كنا عفر مركب أنت هذا الحفتي مدول ببخارك قلبت هذا النمبر ذي تالي 1 2 3 بيسيدي مكسيد هذا نقرنه أو 1 هالك كدينه كنا كدينه 2 وكبعدنا أن إلا حاجة وصول نساس برتاسات كقبل أسمع مركز فرقيستان نقطة سوسو تشيلسة لابد مركز سوس كدرستان أو ديك الأقرب دون قناة ونقنسا برتكات كبيرة أسمع مركز فرقيستان نقطة سوسو تشيلسة مركز لابد وصاوة هايلايت جريسمان إن أوتو فيل باليرادا سيد خساو فيل كرينا مركز سوسو نساء إسلام مركز لمبر هذاس كوركاس أياد وين دوقتها أو كوشية فورمولا كوسو صارس مركز كوه تابتيد بوكسينية السكر دونسيدي هدية السكر تصويني تاري كونت تاري لكن واحد كوف يعني نسمى تابل كمركز نوع عن تابل هذا يستعمل سما فورمولا استعمال سوحنا قلنا إن السكر تاس أدو كسوق عددين يكون هاي 1 تقريبا 2 كوت هاي 3 قلنا بيكويا مركز واحد وجان كرتا هراجا كوانتيتي كويا لا ميد والبا واحد وجان كرتا مركز استعمال سيد فورمولا ذا choose marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa oo aad isticmaalaysid halkaas oo kala tagaysaa searching-ka barta aan raadin aad doonaysid inaad qortid bartaas aad kala garanaysaa bartaas aad gelinayna formulada oo waxa weeyaan equal formulada soo dhaweeyo waxa weeyaan equal markaad timaadid waxaad ku dhufanaysaa aad qoraysaa choose caadiga aad qoraysaa choose markaad saddexda ugu xaraf ee horeysa qortid isaga ku soo dhigay mar walba google hadii formuladaas ku jirto saddex number hore markaad qortid isaga ku soo dhigay kabacdi tab markaad timaadid halkaas ku furaya meesha doonaysid inaad markaad code-ka gelisid imika sida column-ka aad tirahdid column-ka koowaad labaad baan rabaa waxa yaala aad amba code-ka labaad code baad ka soo qaadid imika amba serial number han ka soo qaadid labaad column-ka labaad wixii ku jira hadii aad daqiiq doonaysid hadii aad doonaysid inay hadhaaga gugatid ayaad soo saar karsaa marka qaybtaas aad searching gelinaysaa mar walba xagga marka halka gelisid waxaad qabanaysaa comma markaad qabatid waxaad sameynaysaa intan oo dhan ayaad u gelinaysaa hadda doonayna imikina hadhaaga soo saarno intan oo dhan ayaan u gelinaynaa xabad kaas ugu horeeya ayaad kala garanaysaa kabacdina comma waad qabanaysaa ka ku xiga saw kala garanaysaa haddana comma waad qabanaysaa ka ku sii xiga aad qabanaysaa haddana comma waad qabanaysaa ilaa intaba aad dhamaysid saas aad u wadaysaa comma formuladan badanaa waxa loo isticmaalayaa formulooyinka dhaadheer markaad isticmaalaysid ayaad sii dhexgelinaysaa si aad u soo saartid inaad qayb aad ogaatid saas aad u dhexgelinaysaa halkaana formulada adigoo kala socda sare marka saas aad u dhexgelinaysaa dhammaan markaad halkaas wada gelisid formulooyinka dhan ilaa 10 ka saas aad u maraysaa marka waa 10 column 10 column markaad timaadid waa enter baad siinaysaa saasad inta u siinaysaa haddii ku soo qoro no value markuu ku soo qoro formuladaadi ku soo qoro no value waxa weeyaan way ku saxsan tahay formuladaadi wad diisinaysaa formuladas marka haddii markaan eeganay aan ogaanay aan u samaysanay code-kan ama serial number-kan ama batch-kan code-kan 1 iyo 2 iyo 3 baan niri wanaga ka koowaad wuxuu qaadanayaa markaad formulada isticmaalaysid 1 kana wuxuu qaadanayaa 2 kana wuxuu qaadanayaa 3 kana 3 4 buu qaadanayaa marka waa inaad number-radii haysid marka halkaas aad gelinaysaa doonaysaa number-ka afraad maxay ugu jiraa rowga afraad maxaa ku jira marka rowga afraad saa u gelisid wuxuu ku saarayaa 34 inay ku hadhayiin marka 34 waa kaas marka waxaad ku fududeynaya inaad u samaysatid adoo search kaliya intan oo kaliya aad samaysan kartaa hadda doonaysid bakhaar ku xisaabinaysa waxba alaabta oo dhan baad dhiganaysaa kabacdina kanaad 1 2 3 ga saas aad u gashanaysaa alaabta oo dhan hal mar ba saa aad u wada gelinaysaa gibigooga markaad formulada mar gelisid marka haddii lagu weydiiyo
imika lagu yiraahdo waa imisa baastadii maxaa maadaysaa baastadii imisa kartoon baa ku taala marka baastadii waxaan ogeyn in koodkeyga ama numberkan siinay uu ahaa 8 kiiba soo taabanaysa marka 8 soo taabatid inter baa siinaysa 78 weeyaan marka 78 kartoon baa ka yaala marka halkan ku keenaya 78 kartoon ayuu keenaya sidaas badanka loo isticmaalaa choose laakiin kaligeed sida ugu fudud ee loogu isticmaali karo waa formulooyinka kale oo dhexgelinaysa marka advance ama complex advance formulada ay jirto waxa la isdhexgelinayaa tan oo mid kale la isdhexgelinaya oo markuu imika column-ka ku soo saaro tiradan ayrka tiradaas soo saar magaceega iyo wixii oo dhan badan oo warbixinteeda formulooyinka marka saas tan loo isticmaalaa marka qaybta jirto hadad percentage ama option ama istiraatiijiyad kala duwan oo istiraatiijiyad 1 iyo istiraatiijiyad 2 iyo 3 iyo 4 isticmaalaysid ama option kala duwan waad u isticmaali karaysaa markan optionadii baa ku ah 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 uma baahnid inaad xasuusatid in koodkaas uu ku yahay marka percentage-kan isticmaalaysaa sidaasna u isticmaalaysaa iyadana sidaas la gabadha imanaysaa comma equal marka mar walba qabanaysid waxaad barta aad doonaysid inaad search garaysid intaanad kala garan waxaad doonaysaa maxaa ahayd choose baad qoraysaa choose marka soo qoratid bracket baad furaysaa choose marka qoratid bracket baad soo furaysaa marka bracket ka koowa sidaas la mid ah saasaad sameynaysaa combo sameynaysaa hadana qabanaysaa comma hadana qabanaysaa comma hadana qabanaysaa comma hadana qabanaysaa comma markaas marka ugu horeyso formulada gelisid waxa ka caawinaysaa inaad formuladii markaad gelisid inaad kala ogaatid istiraatiijiyada badanaa xagga sare kala kaatini hadda istiraatiijiyad fara badan oo 200 istiraatiijiyado kala duwan ama percentage oo kala duwan aad haysatid waxaad ogaanaysaa numberadaas baad xifdaysan 1 2 3 maaha kuwan imika ka soo bilaabanaya wuxuu ka bilaabanaya bartaad ka bilowday ama halka ku beegan uu ka bilaabanaya amba iyaga tirinaysaa ko oo 2 oo 3 oo 4 oo 5 weeya marka saas aad ogaanaysaa in shan istiraatiijiyad haysanaysaa marka istiraatiijigan doonayna imika ka saddexaad aan doonayna saddex baa soo kala gareynaya marka saddex saa kala gareyn inter baa siinaya wuxuu isoo qorayaa no value marka hadduu saa ku soo qoro marka saa u gelisid uu ku soo saari waayo jawaabtii maxaa ka khaldan formulada ayaa wax ka qaldan haynaga qaldan imika waxaynaga qaldan waxaan wada gelinin wada ht baan wada gelinay marka taas laba shar kala garayo waxaan wada h2 tan baan wada gelinay laakiin meeshii la searching gareynayay ee la doonayay ayaan gelin oo qaybtan ku meen darin ba g1 t ka kuma marka halkaas soo kala garanaysaa marka laba shar soo kala geysid formulada ku soo saaray marka wax ka qaldamaan ka bacdina saas aad kala garanaysaa ka bacdi waxaad kala garanaysaa halkii aad u baahantahay waad saa kala garanaysaa comma baad qabanaysaa marka saa comma ku qabtid meeshii la search gareynayay inter baa siinaysaa marka wuxuu noqonaysaa 325 ku soo saaraya koodkiis option ka saddexaad waa imisa waa 5 option ka labaad hadaan geliyo koowaad ba geli markaad gelisid wuxuu ku soo saaray 5% yahay hadaan ka shanaad geliyana wuxuu ku soo saaray 5 ku soo saaray saas ku soo saaray sidii kale ku soo saaray marka hadda option fara badan bal leedahay oo fara badan oo dhowr boqol ayaad xagga sare formulada ku samaysanaysaa ka bacdina koodka option ka aad gelisid ka doonaysid inaad gelisid hadduu 300 ku yahay 300 marka halka u gelisid 300 option ama 300 strategy ama 300 wax oo kala duwan marka haysatid ayaad halka gelinaysaa marka saa inta uu sidoo ugu soo saaray marka no value inuu meesha 300 laakiin marka formulada ku xidhid ilaa 300 oo kala duwan oo percentage wuxuu ku soo saaraya amba strategy amba number amba wax amba magacyo uu ku soo saaraya sidaas uu ku soo saaraya xaq sidan kalena formulada waad ku isticmaal karaysaa haddii aad kala sameeyno taas kala sameeyno waxaad sameeysaa magacaad u isticmaal karaysaa dadka equal baad oranaysaa equal marka timaadid choose baad siinaysaa choose marka timaadid waxaad bracket baad furanaysaa ka bacdina waxaad oranaysaa barti laga search gareyn halkaas ku dhufanayna waxaan taabanayna comma ka bacdina waxaan gelinaynaa sokortaas saas u qoraya magacaanta marka kay aan geliyo magaca waa inuu soo saaraa haday sokor tahay iyo haday daqiiq tahay iyo haday khudaar tahay marka saa u geliyo ayuu soo saaraa marka intaas oo dhameeyay inter baa siinaya no value haddii soo qoray ma maxay waa saxsantay laakiin wax value ma gelin haddii markaan tiriyo ko oo 2 oo 3 oo 4 5 oo 10 kii marka haddaan doonayo 8 ina 8 hela 8 baan gelinaya marka 8 hesho maxay nahay basto saas ku soo saaraya basto marka 8 basto saasna ma haddana aan qoraal xarfad yahayna aad ugu isticmaali karaysaa choose formulada halkaas ku soo gudbinay tiyooriyada maanta sida formulada uu sameeyo choose adoo isticmaalaya advance farriin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.